Assalamu alaikum dhamaan ba dawdiyashan jecelahayo meel kasta iyo goob kasta aad joogtaan waa mar kale iyo barnaamijka caweyska waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan barnaamijka caweyska daawadaya waxa idin ka imanaya xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa annagoo markaasi toddobaad kastaba jecel inaanu idin soo gudbino mowduuc aad u xiiso badan iyo markaasi dawdiyal kala duwan si barnaamijka uga qayb qaataan todobaadkan iyo su-aasha barnaamijka lagaga hadlayo waa 24 saacadood oo waqtigaaga intayn leeg ayaad markaasi ku isticmaashaa baraha bulshada ku kulanto sida Facebook-ga, WhatsApp-ka iyo qaybaha kale ee social media markaasi waxaynu caawa ku lafa guri doonaa isla su-aashaasi oo markaasi daawadayaal fara badan ay ka soo dhiibteen fakarkooda bartaanu ku leenahay Facebook-ga iyo sidoo kale waxaanu sidii caadada ahayd makarafoonka la dhex marnay qaar kamid ah dawdiyasha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Dawdiyal sidii caadadeena ahayd ayaa waxaanu ku furan doonaa barnaamijka muqaal kamid ah muqaaladii laga soo duubay dawdiyasha markii aan weydiinay su'aashani. Waa muqaal kamid ah dawsha wanaagsan. Anuu magacayga ku bilaabay barnaamijkan magacaygu ah Barkhad Ibrahim Maxamed. Haddaan ka hadlo social media anuu waan isticmaalnaa. In badan baan isticmaalnaa WhatsApp, isticmaalnaa Facebook, isticmaalnaa Instagram, isticmaalnaa. Social media waa safe. laba dhinac leh dhinac wanaagsan iyo dhinac aminaan bood ka heli karaysa maanta haddaan nagu dhalinyar dalka shaqo ma tahalso waxaad garasay maaha waxaana haddaad shaqada weydo aad ka fikirto waxaan waqtigaas ku dhaafinaa ciyaaroon ka daawanaa masaaracdan ka daawanaa waqtigaas ku dhaafinaa imaga iskuulada waa fasax uma kala saarnaba intaa iskuulka kala fasax 4-5 saacadood uma kala saaraba iskuulka soo lama fasaxin in maraan hurdiyo maraan baalka daawani weyna haddii kale walaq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 a
مانو شقاين دل كتيرين إني نوسي حوتيان حوارا وربال سيان ها سيان دير سير تبدل نقصين واجع داودي الهادي أنا وين تكيس صنع قنو مقال كاسيات كو حيسها بدنا واحد يسقو دم يستران كجو بقول دونتان غيب حدن بيه برامجك مركني واحد نملع صندونا أصحابته فريمها نوغر ربي برتانو كلين هاي فيسبوك أن سقبته كقب قطعه هري برامجك وحولي داودا هني مجايجو ومحمد علمي موسى أشوجا مجال دهر جيسا محمد وحولي إن وقتی گه مرکانیگو آپریل باتن کس عدد و هر مرکزی استعمالا برای بلشد کوکرانتو شن ساعت ایوی و اگر ادیوما تینی های محمد و چوگه مقاله هر گیسه ادوده کو حیگو حاولی و قبل مقایگو حیتر و هندم مسدیریه و هنن چوگه مقاله دبرعو احرن تو قبل کتقله رضیان دی سلامینا ادیگا ایو دمام با دوینه هر برعو قبل دنی چوکته برعو حیتری وقتی گیجه حدی مرکانی گفته لباتن کس عدد ولو وحیتران وحبر تو آن انت این او بدنان وحبرش کوی استعمال ادنا وحیتری مرکان ایگو اسکول علیسهان تو آن سعدد ایر مرکزی استعمال ادیم ات سنتهایی ادوده کو حیجه وحولی مجاویگو عثمان محمد علی اچوگه مجله ده هرگیسه عاصمه ده سومالیلان محمد وحولی این وقتی گیجه بوده وحنا کوی استعمال لبا ساعدود و مركزيان كسو ان ختمو ان انيغو وحيولي انت بادن ايغو فرمها اياله ان مربح كان استعمالي ان داودها كوحيه وحاولي مقا عيغو واحمد علي وچوغه مقالة دا بورما حرمتا قبل كاودا ري بورما اديانو سلامينا ملول بوي چوغان اي داودها سي برامج كقيب قاتي وحاولي وحان استعمالا انيغو شانية توبا ساعدود واقاك أدي يوم أتسيني هاي داودا هاسي وهاجاج إن داودا كل حاجة وحي تري مجايغو ومنع لي شامع وشوكته مجال دعري جابو إن وحن استعمارا يتري مني لبس ساعدود أفري لباتن كيس ساعدود لبس ساعدود كم ده أي المركز يكون استعمارا بره بالشدة منع وشوكته دعري جابو أدي يوم أتسين تهاي وهاجاج داوديال بالهذا مركني وحن لو مركز ملعسون دونا ما تشتغل دي برامجك وأنا دي صحلي هبة إن مدني عوا إن اللي دكولة عوي ما دام إنه كهذا نعوا سوشيال ميديا أما براها بليش دكول كلنتو حد بس ده عدو تقع إن رواية فيسبوك إسوران إن رنتي وعاد وقصة البدن كل يعرف ربنا يأكله شراء إن لكن بالهذا واحد شغل استعوا إن المقالة داسي رواية كشراء قاركم إذا أنا دلوا وداعو إن سبل هذا إنه أرجنو سامين تقولي هاي سوشيال ميديا هو إن أما براها بليش دكول كلنتو وقتي ده قاركود وايد ايد كغه بغن دونتان
waxyaabo fara badan oo ku jira idinka hor dhicmaayo daawasho wanaagsan. Dawadani waxa uu yiri magacaygu waa Mustafa Cali Axmed oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dawadani waxa uu yiri waxaan aad u salaamayaa dhammaan shaqaalaha Star TV, gaar ahaan daadihii barnaamijka aad baan kaga qaadnay baan leenahay anaguna mid la mid ah ayaanu markaasi hawada kuu soo marinaynaa. Mustafa waxa uu yiri waxaan markaasi waqtigayga 4 saacadood oo kamid a ayaan ku isticmaalaa baraha bulshada. Waxaana uu yiri inta badan buu YouTube-ka ayaan anigu aad u isticmaalaa.
وأن مركزي شعلا هاي إنان بالهدا كبارو حقا هكلا دوان إكو دوغن إيه تاريخي مركزي إن ودامدو أي سوى مرين أدا يو ماتسين يهي مصطفى وچوغا مغالا دا برعو إدا ودا هكو حيغا واحي تري مغاي غوايان مصديرية وحالان چوغا مغالا دا هرغيسا عاصمة دا سومالي لان أيان واحي تري وحا وقتي جيغا كو استعمالا لابا ساعدود أو كاميدا أيان مركزي وقون ديي maalin walba inaan ku isticmaalo ayaa waxay tiri waxaan anigu aad u isticmaalaa labada saacadood markaasi Facebook oo aan labada saacadood u qoondeeyay inaan ku isticmaalo aad iyo maadsan tahay ayaan u joogtaa magaalada Hargeysa ee dawladda ku xiga waxa uu yiri magacaygu waa Muqtar Cali oo jooga magaalada Hargeysa Muqtar waxa uu yiri waxaan ku isticmaalaa anigu bal hadda waqtigeega marka leego 24 saacadood سيدات ساعدود أو كميدة أيانو قونديي إنا نستعمالو وحانان سيدات ساعدود آدو استعمال أبول واتسابك ومركاسي كميدة إن سوشيال ميديا أيان آدو استعمال أبول واتسابك داودها أودان بيا أيان شعلا حي إنا نكسو حلو فرماها كالدوان إنا نكسو غاري فيسبوكا وان مركاسي إن هبيني مدني عاوالا سو كوبكال بل حدنا إن انتي وقتو نكا غاري أيان مركاسي كغارسين داودها ني واقبر وحيتري مقاعيقو ومنا عبد الله جامع oo joogta Baytiri magaalada Borama ee waqtigeega waxaan isticmaalaa Baytiri social media hoodan ama baraha bulshada hal saacadood oo aan markaasi een ku een eego fariimaha ii yaala Baytiri anigu een oo kuma badni Baytiri baraha bulshada aad iyo maad san tahay Muna Ibrahim oo markaasi aan ku soo gabagabeynay fariimahi kala duwanaa Facebook aad ayaan uga raali gelinayaa dawdiyasha kala duwan ee markaasi fariimaha noo soo diray ee aanan habeenimadan caawa halkani ka xusin magacooda een anaga jecel runtii inaan mar walba aan daawade halkani markaasii ka sheegno magacaaga oo aad barnaamijka naga qayb qaadatid balse waqtigoona yar yaa ogii in habeenada kale ayaan wax rajaynayaa inaynu markaasii ku soo dari doono magacyadeena bal hadda markani ayaa waxaan wada milicsan doonaa muqaaladii kala duwanaa ee laga soo duubay daawadayaasha markii aanu mikrofoonka la dhaxmarnay een su'aashani weydiinayni runtii waa la kala wada fakar duwan yahay bal hadda markay inuu ka soo noqono muqaalka ayaynu bal hadeeyay doonaa sidoo dadku kala fakar duwan yahay een idin ka hor dhici maayo aan idin kala baxo idinka iyo daawadayaasha aflaata ka saacadood markan doonayaa inaan Facebook isticmaalo ilaa waxaan kala 9ka marka dambana waxaan ka baxay ilaa 12ka habeenimo een yaa walaalo waxaan saacad 3 saacadood ugu yaraan ayaan isticmaalaa Facebook runtii horta inta badan iska oo shaqeeyaa magaraas waxaan isticmaalaa un ilaa 3 saacadood meela xiliyada dambe meela habeenki Facebook in yar oo aprilasan jira sameeyay dadkuna african dadkiina waqtiga ku lumiyaano waxyaab badan oo qabsan lahayd bay waqtiga ka lumine laakiin anigu waxaan isticmaalaa bad habeenki iyo bad maalintii saacadda san isticmaalaa ha aprilasan saacadda anigu saacadda isticmaalaa de wayo in yar aniga kala sameeyay aniguna wax isaga wax sidaas kale ina sameeyay ku hamiyay gaad ba ma santa waqtigaaga afar laatanka saacadood maalintii habeenkii intee lagu baad ku isticmaashaa social media facebook whatsapp waxa la habeenkiina 3 saacadood baa isticmaal maalintii 2 saacadood qura ha ma santa dad ba ma anuu shakhsi ahaan 24 saacadood adigu isku soo wada duub kolba bar kolba adigu ilaa 2 saacadood saacad iyo bar meelaha isku soo urasa ha runtii dadku siyaabo kala duwan baa isticmaalaa ama waqtiga waa lagu kala badayaysa loo isticmaalaa social media kolay anigu waxaan ka mid ahay dadka aan ku badnay waqtigooda ay isticmaalaan social media ama wasa aan dadka qaar waxa ay isticmaalaan inay wax ku create gareeyaan ama ay ku dhaleeceeyaan dadka qaar waxa ay isticmaalaan inay magaraas ku sameeyaan magaraas inay umad kale ku caayaan dadka qaar waqti ku lumiyaan runtii anigu ma yihiin dadka waqti badan ku lumiya marka ruuta ka hadlo waana iga daacad baraha bulshada siiba waxaan galaa waqti ii gaara habeenkii oo kale badanaa siiba wax isticmaalaa habeenkii korteemkii kale waxaan ku maqanay waxbarasho teemkan isticmaalo habeenkii waxa weeyaan 10ka ilaa iyo 12ka 2 saacadood oo dee 2 saacadood markaan qofkan u baahanay la hadlo waan ka baxaa laakiin dadka inta ay ku jiraan googlehan ku jiraan anigu waan ka baaraa waqtigeyga bal waxay Soomaalida hore iyo wax teemka ma aragtay waxay dadkana ina dheer yihiin siba reer Mareykan bal waxayna dheer yihiin maanta ama gaar ahaan caalamka kale waxay naga fiican yihiin baan search ku sameeyaa anigu waan ka raadiyaa anigu ah Bashiir Cabdullaahi Maxamed joogana Hargeysa waxaan 24 saac waqtigeyga siiyaa mar waxaan sameeyaa subaxdii aan soo kacaa waxaan tukadaa salaad subax
waxaan sameeyaa kabacdi aayada quraan kariimka qolkee baa akhristaa kabacdina waxaan sameeyaa in yar ayaan yar fiiriyaa casharada jaamacadda kabacdi waxaan sameeyaa aaladda facebooka waxaan waqti siiyaa saacadihii 24 ka mid ah wuxuu igu saameeyey in waqti iga lumiyo aan siiyo waqtiga ugu badan casharada xataa iga mashquuliyo aan facebooka badan ku mashquulo facebooka wuxuu igu yahay cudur aad u maasan waxaan ka codsan lahaa dowladda Soomaaliland in ay aaladdaas joojiso sababtoo ah waxay naga mashquuliyeen badanaa casharadii akhrin lahayn sidoo kale waxyaalihii in waalidkeena xataa aan dhegaysan waan aaladdaas facebooka aan ku mashquulno aad u maasan tiin Star TV adiga iyo kaamirmaanka horta marka horeysa magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Xasan hadaan ka hadlo su-aasha ahayd in social media horta inta badanka anigu chance badan uma helo social media ku galo waayo niyo waqtigayga iska badan waxaan ahay arday jaamacadeed iyo qof aduu iska shaqeysta marka inta badanka waqtigan isticmaala waa waqti kooban dee marka habeenkii markaan sii seexanayo salaada duhur marka qadada ka bacdi qadada iyo dee subaxii marka todobada meelaha inta intaasaan isticmaalaa waagaag dawdayaal haddii aynu inta kaga soo noqono muuqaaladaasi kala duwan ah ee dawdayaashu markaasi ay qofiba uu fakarka aaminsan yahay oo aynu arkaynay muuqaaladii imkay noo muuqday qaar baa odhanaya inaan ugu isticmaalo qaar baa waan isticmaalaa dadkuna runtii aad buu kala duwan yahay marka dhanka fakarka la eego oo qofba waxaa laga yaabaa inuu meel gaara ka istaago soomaalidu kolay aad buu kala fakar duwan yahay markani dawdayaal waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka ah habeenimadina caawa inoo soo taxnaa oo aan markaasi jeclahay bal hadda inaynu ku soo xidhno caawa majaajiladii markii hore aynu bal hadda milicsanaynay facebooka oo hadda bal qayb ka mid ah oo iyadu lafteedu facebook uun ka hadlaysa maadaama aynu caawa ku gudi jirnay social media facebookna uu ka mid yahay social media ruwaayadaasi aad ku qosolka badan oo aad qayb horena ku soo daawateen soraan iyo jilayaasha kale ayaa markaasi asalaamu calaykum waalaykum asalaam arabtaan haye wariyahay waxaan ku uri waxaan habeen iyo maalin bay isku haysaan waxaan ku uri ay isku haysaan maxaa layga saan yaas haya war waxaan adiga reerkaagu habeen iyo maalinba heelade allah hukumeysaan isku haysaan idin dhex yaala noqo war saana garamayna dadku dhan baa sahay umadu wasaasa adeero waxaan ku uri ila hadal dee maxaa isku haysaa ninkan ila hadalkiina saacad walba waxaan ku uri waanu yaabano nafti ilaahay baan hayse kee baan saynaa kee ninkan awida joogtaan ismaba hayna adeer ninka sheega sidee hee waxaan ku uri isma hayna hee walaa komatiga laga bixinayo komati anigu garan maayo waxaan ku su-aalay su-aal baan ku su-aalay rakaad ku hoggaansantay meel kalead ku maqantay lama joogtid soodigan xayga ahay soo fadhiya war balaa waxaa la soo dhigay komatiga laga bixinayo waryaale waxaan ku uri hee anigu warqadaydii baan ka doonayaa ninkan inaan kaadi soo maaha ha warqadaydii baan rabaa waxaan adi leedahay waxba laga bixinayaana waa maxay yaa waxaan adigu iibisadeed waxba laga bixinayaana waa maxay ma doonayaan kula anigu warqadaydii baan doonayaa waryaahe waryaa hadaan kula hadlaynaa nala hadal soo jeesu war waxaanu ku nidhi inantina waxay leedahay waraaqdaydii baan doonayaa warqada haday doonayso kudaafadaha baa ka qaad kudaafadaha kudaafadaha baa ka qaad walee kudaafadaha umaad dhigine hadda warqadu adigu ba sii anigu yaa adigu sii hadal waa aniga waraaq baanu hayaanu warqadaanu garamayna meelahaa uga qaad meelaheedii meelahaasu adiguba sii dadku meel dul caadi ahayn waryaalahe waryaahe xaggee jire warqadna garamaya waxaan kuuri waxaan kuuri meelaa adiguba sii dee adeer maxaa tiri waxaan kuuri hee war bal cajiibkan iyo mushkuladan eega anigu ismaagisna garan maayo warqadaydii baan doonayaa baan kuuri inaan kaaga iga sii warqadaydii waraaqdaydii warqadaydii baan rabaa ma doonayaa anigu dee ninka bal deynu wadiya waayahay waxa weeye heele hooyaday baa iidana anigu waaba ka tegayaaba meeshan ma joogayo isagana ma doonayo bal ina kaciya waaye aabaha iyo hooyada iyo balanqabana dadkiie gurigii hooyada ina kaciya bal
أنا قد أسلمت العادي دي الماركة دي الضمري باني دين أركاي بني استاقع أنا قروه هو يدي بابا يدنا بقى بني الوضيق أي إنسا شكاك شكاك تشكي شكاك لك حضر لك هاي يلسايو محانو شكي waagaag adawdiyal hadii aanu inta kaga soo noqono ruwaydaasi aad ku qosalka badnay ee markaasi een qofba uu inta badan dadku markay facebook isticmaalayaan ma hadlaan hadii clip uu dambeeyay eegno oo waxa arkaysa qofkii facebook isticmaalayo aad leedahay war heblo war heble war waan kula hadlay oo runtii inta badan ay dhacdo markay gurigeena joogno een qofku wuxuu ku foorara bal ama uu kaman u bixinayo ama qof uu soo jawaabay runtii de inta badan marka la eego ruwaydan waxaad moodaa inay ka hadlaysay guriyaha dhexdooda hadiiba maanta oo dhan aad qof yeelisood hebelo hebelo leedina hebla kulama hadlayo qofkaas oo ku jiro markaasi internetka een waa dhibaatooyinka ka haysta dadka internetka in mararka qaar kood aanay hadlino aamus waa ku dhaco een aniguna run ahaantii markaan facebook isticmaalaya aniga qulbaydo inta badan ma hadlo waxaan necbahay inaan hadlo waxaan jecelahay inaan isticmaalo waanan hadal badan intaasi aanan sameyn haddii laga yaabo inuu qof ila hadlaan markaasi siraado hadhowaad jawaabtay bal hadda iska wada hawlhaale waagaag ee daawadayaal aad baan idinka mahadcelinayaa meel kastoo aad joogtaan sida quruxda badan ee aad barnaamijka markaasi noogala qayb qaadatee daawadayaasha kala duwan ee fariimaha facebooka noogu soo diray kuwaanu mikrofoonka la dhex marnay iyo daawadayaashana daawanayaba waxaan leenahay aad baad mahadsan tihiin waxaanu soo gaadhnay guntii barnaamijka waan jecelnahay waynaanu intaasi kusoo gabagabayno barnaamijku markasta waxaanu jecelnahay inaanu idiin soo bandhigno waxyaabaha aad ku xiisaha badan daawade ee markaasi idinku aada isweydiinaysaan waan jecelahay habeen kasta oo salaasi soo gelayso inaan idinkula caawiyo barnaamijkan mid la mid ah barnaamijku waxa uu aad iyo aad ugu mahadcelinayaa kamarmaanada kala duwan ee barnaamijka ka qayb qaatay hadday tahay muuqaaladii iyo muuqaalka nimka daawanaysa iyo farsamo yaqaanka barnaamijka walaantii aanu suurageleen aad ayaa markaasi ugu mahadcelinayaa anigoo Nishaad Farxaan Caliya ayaa barnaamijkeed la socodsiinaysay tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan la mid ah dhankayga waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo isarag maqal dambe oo xiiso leh.